wsiirka difaaca dalka aadan barre ducaali ayaa codkiisa ku biiriyey mowduuca ayaantan ugu hadal haynta badan gudaha dalka ee maqooqaaga wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in madaxda dalka ay waajib ku tahay in aysan waxyeelaynin caafimaadka iyo mustaqbalka da'yata iyadoo loo danaynayo shakhsiyaad tira yar oo ganacsi ka sameeya waxyaabahan maanka dooriya kana macaasho ducaali waxaa uu dib u miliecsaday waayihiisii aqalka baarlamaanka ee dalka isagoo sheegay in xilligaas uu qaatay go'aan adag oo uu ku hor istaagay hindisharciyaed lagu doonayey in lagu sharciyeeyo qaadka qaadka waxa uu sheegay in si lamid a manduoriyaha kale uu khatar weyn ku yahay caafimaadqabka maanka qofka ibni aadamka ah iyo jirkiisaba haddii la sharciyeeyo iibkiisa iyo ka ganacsigiisa waxa uu hoosta ka xariiqay in sare ay markaasi ukici doonto khatarta uu ummadda ku hayo gaar ahaana dadka dhalinyarada ah ee aadka u isticmaalo madaxda dalka ayuu sheegay in laga doonayo in dalka ay u jiheeyaan waddada saxda ah hadalka wasiirka gaashaandhigga ee dalka aadan ducaale waxa uu imanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu waday hadallo aan xaqiiq ahayn oo ku aadan in uu taageeray in la sharciyeeyo qaadka iibkiisa hadalkiisan hadda waxa uu hawada ka saarayaa dhammaan hadalladii laga faafiyey kuwaas oo uusan isaga si shakhsi ah barihiisa bulshada ugu baahinin